السلام عليكم صاحبي الكل انتو عنا وناكسن جمعة وناكسن سودو بعد هالكاني وميرا شو هديتا عدا بشدة وقوري تصوب بوقت الجنال كان فضلا سبسكرايب سارو قيبتا قبل الكنفرو وركي هوري ورسو داف هاتا نوحان وصوت لابسنا قيبتان ايو فروكس لان يرتب بدن كوت مركي ايو مقلان فروكس وح وصوت دا حدو توقو يدد العقل ايو دعايو لكن مدى ان ودنو تاسي وكدوانته وقفكا dadkaasi lacagta ka dhacay sababtoo ah lacagtu ugu dhacay waxa ahayd lacagtiina keena waan idinku shaqeynaa laakiin sababtaan hadda waa lacagtaada adiga ku shaqeyso suuqa forex adiga lacagtaada la gal faa'iido iyo qasaare waxaad kala kulantid sidaan ay u shaqeeyaa dhalinyarta laba in qaybada u kala saari doona dhalinyarta qofki forex isticmaalo ee lacag ugu jirto mise rabo $100 ama $500 ama lacag fiican inoo dhigto forexna aan aqoon qaabka signaalada loo sameeyo waxa laga caawinayaa la yiraahdo copy trade oo qofkaas waxa loo sameeyaa copy trade oo ciwaankiisa ayaa waxa lagu xirayaa ciwaan kale oo shaqeynayo kaliya indhaha ayuu ka fiirsanayaa lacagtiisa laga ma qaadayo lacagtiisu waxay ugu jiraysaa account laakiin account-kiisa waxaa lagu xiraa account kale oo professional marka waxaa lagu la heshiinaa faa'iidada soo baxdo percentage ayaa lagu la heshiinaa oo inta faa'iido ee la shaqeeyo isbuucaas ama bishaas wixii lagu heshiiyo ayaa adiga la kala barana oo adiga faa'iido bar iyo bar looma kala qaadanaa laakiin qofkaasi adiga lacagtiisa kale laakiin qofkaas kale oo account-kiisa lagu xiraayo oo professional-ka ah oo aaminka ah oo ka shaqeeya forex lacaga badan ka sameeyo waxa la yiraahdaa marka ay geedaasi copy trade inta fahansan way fahansanta inta aan fahansanin faham guud ayaa laga siinayaa groupkan telegramka aan hadda sameeyay toos ugu soo biiri doonaan copy trade kaas marka wuxuu ka saacidayaa account-kaada waxa ku shubta $500 waxa lagu wixirayaa account-kan kale oo account-kan kale professional-ka lacagto sameeyay ayuu account-kaagana oo $500 ku jirto oo sameynaya isku dardar adey am isku geen koonkaaga hadii isbuuci uu sameeyo $400 mise $300 mise $1,000 hadii uu isbuuci sameeyo adiga qofkaasi akoonkiisa ku xiratay percentage oo kula heshiyay uu ka qaadanaya inta kale ee faa'iidadaana akoonkaaga ay ku gali doonta waa kala bixi kartaa adiga akoonkaaga gacanta ku heesto hadaar ugu sii juri kartaa akoonkaaga marka faa'iido kale waxay tahay akoon walba akoonko ka lacag badan yahay ayuu ka lacag sameys badan yahay forex dadka badankood ama 99% ku qasaaro qasaaradu waxay kala kulmaan degdeg dhaqso inay ku taajiraan oo suuqan wuxuu u baahan yahay marka koowaad intaadan ku soo biirin sabar adkeysi iyo inaad waqti siisid suuqan marka aad rabtidna future ka yeelatid aad lacaga double ah lacaga badan aad ka sameysid waa inaan u sabartaa hadda trade-kaani sidaa u jeedid qaybta wuxuu ii wadaa sal oo ii wadaa sal ayaan xal u galay sidaa u jeedid akoonkaani waa real anigaa sameeyay waxaan ku bilaabay akoonkaani $100 shalay ayaan ku shubay perfecti ahaana ugu shubay xitaa haddii uu hadda tag profit-kan igu dhaco faa'iidada si automatic ah ay xaro doontaa sidaa u jeedid small trade ayaan ku galay isku dar hadda lacagahan socdo haddii la isku wada geeyay waa $31 anna waxa ugu jirto akoonka ama aad ku shubay marka horeeto sida u jeedid deposit-ka sida u jeedid akoonka waxaan deposit ku bilaabay $100 maalinta koowaad aniga iska geliyay waa $30 waa gacanta iga dhacday marka $30 oo dhanka stop loss oo iga dhacay marka sida u jeedid deposit waxaan ku bilaabay $100 oo lacagta perfecti ah hadda automatic lacagteeda perfecti akoonkayga money kula soo bixi karaa adaro waxaan ku habeysan karaa mastercard-kayga si automatic ah premier bangi ama IBS like waxa soo dhon waxa kaaga fudud kaagana degdeg badan perfecti mana sababtoo ah haddirtan aniga $100 oo perfect money ku shubtay isla hadda hadii aan lacagtan lacag total hadda waxay maraysaa $77 $100 oo wuxuu isku bedelay aan shalay ku shubay maanta $77 hadii aan u baad $77 na maanta la baxo lacagteeda isla maanta ay soo gaaraysaa
laakiin akoonka hadii marka horeeto ku deposit gareysid Premier Bank ama IBS ama Car Bank, Mastercard ama Visa Card, mid kore baa noqdo. Lacagtaada waxay qaadan doontaa in aad heshid ama ay akoonkaaga ku soo gasho isbuucyo, 1 week ka maqnaa doontaa, ciladaha qabsa karo. Adaba dib badan anaa la soo kulmay oo aniga labada kaarba Mastercard iyo Visa Card labadaba ii tiirsan yihiin xaafadda, ayaan ku deposit gareeyay $100. Haatana marka suuqa waa u jeedin, xalay markii aan galay ilaa wuxuu ila dhaqaaqay korkaas $31 oo balaas ah. Kaliin waxaan ku bilaabay $100. Akoonkana waa riyal, waa akoon kaleeto aan ka sameystay ICM Capital. Okay, waa maasan tahay qof. Marka farakis inta ugu mahari doono oo waxaan soo bandhigi doonaa qaabka la iskaga diiwaan geliyo ICM Capital-kan oo ugu yar tahay lacagta ugu yar la dhigi karo ay tahay $50, $100. Ka badan waa dhigi kartaa, lacagta ugu yar laakiin aad dhigi kartid waa $100. Okay, dhalinyarta kaleeto aan lacagaha badan haysan oo adiga ciyaalka xaafadda ah oo u baahan farakisna inay lacag ka sameeyaan ay noloshooda ku kaafiyaan, okay, ciyaalka kaleeto ama ciyaalka xaafadda kaleeto u baahan in ay farakis lacag ka sameeyaan balse aan haysan dakhli badan ama lacag fiican, waxaan u hayaa broker kaleeto asina la dhahayo, waan soo bandhigaa sidii la iskaga diiwaan geliyo. Xitaa inta aan soo bandhigin, adiga baaris samee. Soomaali badan ayaa sharaxday, YouTube-ka ayuu ku jiraa. Waxaad qortaa FX Primas, qoraalka waxaan kuusoo saarayaa shaashadda. Waxaad qortaa FX Primas af Soomaali ama Soomaali sida la iskaga diiwaan geliyo. Soomaali badan ayaa sharaxday, YouTube ku qor FX Primas Soomaali. Waxaad baranaysaa qaabka la iskaga diiwaan geliyo. Haddeertan waxa muuqaalada hore hadaaban abal lacagta ugu yarayd waxay ahayd $100, laakiin muuqaalada ugu dambeeyay 2020 bilihii dambe mise 2021 muuqaalada soo geli daawo, waxaan ku rajaynaa guul. Waan sii wada doonaa casharadan iyo faa'iidooyinka oo farakis aad ka samayn kartid anigoo si kuu fahamsiinayo si ciyaalka xaafadda ah. Sidoo kale qofkii u baahan lacago copy trade ah in loo sameeyo oo akoonkiisa lacag ku shubanayo, akoon kaleeto loogu xirayo, akoonkaas kaleeto wuxuu faa'iido, asigana faa'iidayo, lagula xisaabtamayo profitka oo bixinayo boqolkiiba inta lagula heshiiyo percentage. Waa maasanta haddii aad cashirkan ka heshay ama haddii aad faham guud ka heshay farakis